كبري مدحينها يا واحد وقطع تلفون كلها اللي مدحينها بنتنا سعيد عبد الله الدني سيدوا كل واحد وكلها اللي سيد لو ناجيلا حريرك وده حي بنت الآن يدولا ده فدرالك الصومالي يوم ودوينك يقدم بيسيح ماني يونس دوران علي أيه وربحين توركن سوكوبية محمد عبد الله فرماجو مدحوينها الصومالية وقد كتليفون ككلها اللي مدحوينها بنا سعيد عبد الله الدني سيد اللوجش يجي قرار الكسوة بحين مدحتو يدا الصومالية وحو كلها اللي سيدين تحبنا كم بده جدي قد اسمها وضد برتمها مجال ضد بوساسية حرونت قبل كبري جدي كان وما المكهر مدحوين الدني أمر كبحي إن حبس كلا ديكو كدي مركي العق وجد يقضي دولة الصومالية اسمها وضد أيك جدومين مدحوين فرماجو أيه وجو باقي مدحوينها بنا سعيد الدني ينوس الشروط لأنه جدا يحبنا حاسي كحيران بغالد بوساسو سيدو كالي محمد عبدالله فرماجا يا هوست كحرقين دولاد صوماليا اي سيسي من دالك وغارسين يسو مشاريع ده هرمريني دي لغو جانجويو قرشاه هرمريني دي هير قرني هير دولاد كوباليد يباهن تأديقه دي اساسيه مدحوين فرماجا واحو تلما من وادو حن يهي حاريق لوغ استيحبناها قدق اسمها وضد برتمها مغالد بوساسو او قميسي انصو رافني لغو حري مغالد بوساسو sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciidani kala hadlay wanaajinta xiriirka u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaaneysa iyadoo horey madaxweynaha Puntland uu eedeymo ugu soo jeediyay dawladda dhexe ee Soomaaliya ama santahay Yunis gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubaland ayaa muddo kordhin ku sameeyay muddada waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulka Jubaland iyadoo maanta ay ku ekeed muddadii hore ay gudiga u qabteen afar cisha ayaa lagu kordhiyay muddada waxaana qoraal ka soo baxay gudiga lagu sheeciyay in muddada diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso mar kale 23 bisha Julaay ayna socon doonto ilaa 26 bisha Julaay ilaa iyo saddex maalin ayaa lagu daray waxaana ilaa iyo haatan isdiiwaan geliyay saddex musharax oo ku jira madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo maanta qaatay warqadaha diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubaland marka Muqdisho hadii aan weegno odayaal kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay ka soo horjeestay maamul goboleed la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkani faahfaahinaya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo gola dhaqan ay ku midaysan yihiin beelaha degan gobolka Banaadir ayaa ugu hadlay maamul la sheegay in loo dhisay gobolka Banaadir kaas oo ay ku tilmaameen inay wataan qolo gaar ah odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn dhismaha maamul loo sameeyo gobolka Banaadir iyadoo aanan ogeyn dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolka Banaadir isla markaana ay doonayaan in laga wada tashado arintaasi waa kuwa nabadoonada kala ah Xaaj Maxamed Axmed Gaafo Cali Cabdullaahi Bood Axmed Cali Xasan Gaari oo arimahan ka hadlaya golaha dhaqanka nimada beelaha abgal cidii gaar u soo yeesha amba doonaysa inay meel mugdi ku dhisto inaana ka aqbali ummada magaalada Muqdisho degan dal hajirto dibad ha joogto mugdi lagu dhismaayo waxaanan ogeyn la dhisma doono waxay u fadhidaa in la dhiso magaalada Muqdisho go'aan kaara iyo maqam kaara iyo wax ka dhahdeera in la iska warsado maqaamka amba gobolka Banaadir ismihiisu kama go'aan dad yar oo guriga isku tagay waxay ka go'aan dadka degan deegaanka oo beeshaan ah iyo dadka la diriska ah iyo dadka la degan turxaan bixin iyo wadeecad weyn ay rabtaa in la xawo ay lagu dhiso warar waxa batay an meel raad iyo yaani meel loo raaco lahayn oo ku jiri ku teena oo qof walba iska hadlayso in leedahay gobolka Banaadir la dhisa gobolka maqaamkiisa waa ogolnahay in la dhisaan diyaar u nahay beelaha degan gobolka Banaadir cid kasto degan waa laga tixgeliyaa dadka ordaya gobolka Banaadir la dhisaayaa qol 4 mitir aan isku xira dhahaayo idaacadaha Facebook-yadan ku arkay beesha ma metelan nabadoon Cabdiraxmaan Umar Cabdulle iyo nabadoon Xuseen Axmed Cusubley oo ah gudoomiyaha golahan dhaqanka ee beelaha degan gobolka Banaadir ayaa dalbaday in wado sax ah loo maro maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolka Banaadir isla markaana ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir hadii wax la dhisaayo in bulshadaasu ka soo wada qayb gasho dalkuna hadda faaruq ma ahino waxa ka jirta dawlad dadka hadda hadlaayo oo siyaasiyiinta oo hadda ka hadlaayo idaacadaha ama ku arkayna baraha bulshada odayaasha dhaqanka ay wataan waxaan ognahay inay la soo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dawladood oo dawladan ka horeysa marka haday dadkan iyo deegaankan u danayayaan markaas ay hadli lahayn marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoor siyaasiga ah ay ka waayeen dawladda ee ay rabaan inay yaacni maareeyo propaganda ay ka dhax furaan dawladda iyo dadka degan deegaanka waxaa la rabaa
دولدة يددك شعبك إنه كوضة تشدان لمن كان كاليغور تشنايا أم بأس لوين قبل كان فارحنا كيلر كما جمعالنا كيلر كما شعبك وكده هيا وإلا تحقلي لاسكنا ورصد عد إنه إسيسي سلال ربا مجر عود كاس وحاودن بيو ربحين تيوريهن أحمد محمد إبراهيم أي كوصاب سناد أودياشا كلان كوي ياشي مقالا مقدشي كاسو هرجيستي مامول كالاشيغا إن لو ديسا يقبل كان بنادر قولها وكيلادة بونتلان أيا وحا أي موشين حلق قادسة كقود بيان حبناها محكمة دسارة مامول كبونتلان عمر محمد صومان واركان هاي نوفا فاهيو golaha wakiilada Puntland oo cuskanaya qodob kamida dastuurka maamulka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa mooshin xilka qaadisa ka gudbiyay xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ay ku eedeeyeen cadaalad darro masuqmaasuq iyo eexbaasan mudanayaasha ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha gudiga maxkamadda sare ee Puntland ay dulmi iyo cadaalad darro baahsan ay kula kaceen bulshada ay u qabtaan adeegyada garsoorka isla markaana ay masuqmaasuq ku sameeyaan hawlaha garsoorka ee loo xilsaaray xilibanada mooshinka ka gudbiya ayaa golaha wakiilada Puntland ka dalbaday in xasaanada ay ka qaadaan xubnaha maxkamadda sare ee Puntland maadaama sida ay sheegeen xubnuhu ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa 5 xubnood oo kala ah gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka iyo 3 garsoore waxana ay ku shaqeeyaan go'aan wadareed iyadoo oo muddada xilhayntoodu ay ku egtahay 5 sanadood oo kaliya sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka Puntland xubnaha maxkamadda sare waxa xilka qaadis ku sameyn kara golaha wakiilada iyaga oo maraya aqlabiyad hal cod dheeriya mooshinkan ayaa ku soo beegmaya xilli aan wali la magacaabin gudoomiyaha maxkamadda sare kadib markii uu dhawaan geeriyooday gudoomiyihii hore Yusuf Haaji Nuur maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad ayaa xukun dilay waxa ay ku riday askari ka tirsan nabad sugida Soomaaliya oo lagu eedeeyay dilka qof shacab ah Axmed Cabdul Qadir Yarow ayaa warkan bayraba ka soo diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ayaa maanta xukun dilay ku riday askari ka tirsan ciidamada hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka oo lagu soo eedeeyay in uu dil bareer ah u geystay Allah u naxriiste marxuun Maxamed Xasan Maxamed gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad gaashaan la dhexe Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysan gacan ku dhigle Dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali oo loo yaqaan Sigo in qowliyo Maxamed Axmed afartan jir ah ku dhashay Bakool degan Baydho xaafada Howlwada ka tirsan ciidanka Nabasiguudda gobolka Bay kaas oo xafiiska xeer laalanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyay in uu si baraar ah oo loo kacay u dilay taariikhda markaa 9kii bisha 6aad 2019 marxuum la oran jiray Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaan Waydhaan in Xabiibo Cali Axmed afartan jir ahaa kadib markii uu hal xabo basoola tete ah nambarkeedu yahay 325 uu beerka ugu dhuftay uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka guud gobolka Bay dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii soo gudbiyay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusnayd aayada 178 suuratu al-baqara aayada 3345 suuratu al-maida qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysana ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu asagu dilay marxuumka ku noon dhuftay hal xabo bastoola tete ah kadib markii uu dhaxmaray muran horkeenay maxkamadda horteeda mid midna u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda horteeda si buuxda uu cadeeyeen eedaysanay Dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaan asagu uu gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan kadib markii uu hal xabo bastoola tete ah ugu dhuftay beerka uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka Baydhabo markay aragtay sawirka laga qaaday meedka marxuumka Maxamed Xasan Maxamed markay aragtay qoraalka dacwada lidka ku aadeysanaa uu maxkamadda u soo qortay dhibanay Xasan Maxamed yare oo ah aabaha dhalay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan markay dhageysatay doodii qareenka oo haydana haysana loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudud ee maadaama uu qirtay dambigiisa lagu soo eedeeyay sidaas darteed maxkamadda waxa uu cadaatay in dambiyaha gacan ku dhiilay Dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali sugo uu yahay dambiyaha galay dambiga lagu soo ogeeyay waxaana ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasti marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furay inay rafcaan ka qaataan wabillahi tawfiiq
maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ayaa digniin culus u dirtay ciidamada kale ee dawladda iyo kuwa koonfur galbeed oo ay kaga digtay inay dhibaateeyaan shacabka. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Ku dhawaad 300 arday ah ayaa maanta ka qalin jabiyay iskuulada hoostaga dalada waxbarashada ee Alwafal yiraahdo ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ardaydaasi ay ku qalin jabiyeen waxa ka qayb galay Farxaan Maxamed Xuseen warbixintan ayuu inooga diyaariyay. Munaasabada ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta dalada Alwafa oo hoostagaan dhowr iskuul isla markaana ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 arday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada maanta ay ku qalin jabinayeen ardayda ka kala socotay iskuulada hoostaga dalada Alwafa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed, waalidiin iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Inta ay socotay xaflada ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay barashada culumta sharciyada Islaamka. Gudoomiyaha guud ee dalada Alwafa, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Diblaawe, oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyay tirada maanta ka qalin jabisay iskuulada hoostaga dalada Alwafa. Cadad aad u fara badan ayaa qalin jabinaya oo gaaraya ilaa iyo 207 arday. Qaybtan waa qayb oo maaragtay kooban oo kasoo qayb gashay halkan, laakiin qaybo kale ayaa jooga gobollada dalka iyo maaragtay hataa Muqdisho maaragtay arday iskuulad kale oo kasoo qayb galay xaflada ayaa jiro. Dhammaan waxaan leenahay ardayda qalin jabisay sanadkan oo ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Islaamiga, yacni maaragtay waxaan farxadda iyo rayreynta aad dareemaysaan ayaa idinla dareemaynaa. Waxaan idiin rajaynaa insha Allah horumar iyo baraaro iyo dalka inaa maaragtay gaarsiisaan dalka. Wax kale ma sugaya, wuxuu sugayaa dhalinyaradiina inaa idinka maaragtay aad dalka horumarisaan oo ka shaqaysaan nabadiisa, waxbarashadiisa, siyaasadiisa, dhinac kastaba inaa ka dhistaan idinka ayuu idin sugayaa. Annagana waa maaragtay waxaan idin leenahay hambal iyo hore u socda ayaan idin leenahay. Dhanka kale, qaar ka tirsan ardayda maanta ka qalin jabisay iskuulada hoostaga dalada Alwafa oo la hadlay Radio Kulmiya ayaa waxay ka sheekeeyeen dareenkooda farxadeed. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, magacaygu waa Maxamed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, waxaan dhigtaa macadka Al-Maxamediya, waxaan ka bartaa culumta sharciga iyo carabiyada, aad ayaan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Salma Sheekh Abukar Xasan, darsada ka socdana waa Imaam Sakhaawi, kana qalin jabisay heerka koowaad ee shareecada. Runtii maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waalidkayga, walaalahay, aad iyo aad ayaan runtii maanta u faraxsanahay ka qalin badashay heerka koowaad ee waxbarashada shareecada. Anigu magacaygu waa Farxaan Maxamed Tarra, oo ka qalin jabiyay Maxkamadda Daarussalaam. Xafladan quruxda badan oo meeshan lagu dhigay oo soo qaban qaabisay dalada Alwafa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ardaydan maanta ka qalin jabisay iskuulada kala duwan ee hoostaga dalada Alwafa ayaa waxay iskugu jireen gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo bartay culumta shareecada Islaamka. Halka warkaasi habeen dhegaystayaal idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. Maraakiibta Britain ayaa looga digay inay u dhawaadaan marinka Hormuz muddo ku meel gaara kadib markii markab saliid qaado oo Ingiriiska uu leeyahay ay qabsadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran. Afhayeen u hadashay dowladda Britain ayaa maanta sheegtay kadib kulan ay yeesheen guddiga arrimaha degdega ee Cobra, waxa ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan sida ay warka u dhigeen ficilada aan la aqbali karin ee Iran, isla markaana ficiladeeda ay ka soo horjeedaan xorriyadda isku socodka ee caalamiga ah.